madaxda xildhibaanada iyo aqalka sare iyo guddoomiyaasha iyo dhammaan masiibka ay ku yimaadeen intaan aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Shaqadan waxaa bilaabay mushaaka bilowday siday dadkooda ugu wacyigeliso inay wax la qabtaan iyaguna ay u bilaabaan weeye waddadaani. Waxaana ka codsanaynaa madaxda iyo shacabka iyo ganacsatadaba inay ka soo qayb galaan insha allahu tacaala. Marka horeeta ilaahay baan u mahad celinahaya subxaanahu wa tacaala, marka labaadna abaabulayaashii abaabulay waddadan iyo ku tala galay inay marka horeeta balwaxooda dadka tusaan oo u mahad celinaya. Marka saddexaadna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxda gobolka degmada iyo gobolka iyo dadkii madaxda ahaa joogay. Marka saddexaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxna uga timid federaalka iyo dowladda galmudug oo maanta meeshaan taagan na soo qaabilay. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan idhaahdo gobolkan waad ogtihiin aydhboorka waddadan waa waddada toban go'an bay tahay, waxqabad baana rabaa muddo dheer ba hadda aydhboorkan furnaa. Aydhboorkan mushaaka la yidhaah cismaan xasan cali caataa bilaabay, ilaahay hoo naxariisto. Markuu geed qaaday yuu hamiinkii tegay isaga iyo odayaasha hadda jooga oo ninkii hadlay uu ka mid yahay cabdullaahi iyo raggan macaata ah iyo raggii mushaaka ka shaqaynayay waxay aadeen aydhboorkaas cabudwaaq. Kabacdina waa nagu soo laabteen, calaamadii baa lagu dhiftay. Kabacdina tii allah u timid kabacdi xilqaam baa la sameeyey, waa laysku xilqaamay. Wuxuu ahaa aydhboorkaasi marka dad baa wada haystay geesaha. Kabacdina waxaa loogu talagalay dadka aydhboorka hayay dadkii dhulakaas degaa inay sida wax uga qaadi karaan uga qaadaan. Waddadan ka hadlahayaa waxaan usoo laabanahaya raggii mushaaka bilaabay baan uga socda, way meel kale ugama socdo. Waxaan baahi loo qabaa waddooyinku waa dayacan yihiin, laakiin midka hadda loogu daran waxay tahay aydhboorka iyo gaalkac iyo waddada isku xiraysa. Waxaan maanta xaarxaar iyo aydhboorka waddada isku xiraysa baahi loo qaba. Madax saroo maanta joogtana waa kusoo dhoweynay. Waxaan codsanaynaa waxay tahay haddaannu guddigiinnahay aydhboorka raggii ka shaqaynahay oo mushaakana ay joogaan iskuna xir saarnay xaarxaar iyo aydhboorka waddada in laysku xiro, gaalkacyo iyo aydhboorka in laysku xiro. Dhaqaalaan u baahannahay ficil iyo qowl iyo nacfi intaba. Jabooh baana ka rabnaa dowladda maanta ragga noo yimid madaxda sarsara sanataro qaybaal ay ku jiraan, xildhibaano ay ku jiraan, odayaal horeeto rubacdaayihii ay ku jiraan, salaadiin ay ku jiraan, dhaban cad oo kale ambasatoorku ku jira dhaban cad oo amaal weyn aan u hayno waxqabadka deegaanka. Dhaban cad amaal weyn baa deegaanka waxqabadkiisa aan u hayna. Waa dadkii ka bilaabay waddada u dhaxaysa hubyo iyo gaalkacyo ma ku qaatay qaybaha badan, qarashka badan ku bixiyay. Haddana middaan waxaan rajaynahayaa dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi meeshan sida la sheegay islaqaan baa lagu dhisayaa. Waxaa hogaaminayo washaako contribution bay u baahan tahay in laga geysto gacan. Annagu ka degma ahaan waxaan rabnaa ilaahaymo qaybteennaan ka qaadanaynaa, ganacsatadaan u shirinaynaa, hay-adahanu u shirinaynaa, baabuurtan kala shaqaynaynaa jidka marhaya sidii lacag looga qaadi lahaa. Waxa la samaynaya waa waddo. Waxaan rabnaa adinkana in aad qaybtiina ka qaataan oo yaboh la bixiyo. Yaboh ugu horreeyey waxaa shan fuusta bixiyey Axmed Village. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay in sidaas oo kale qof waliba wuxuu bixin karo uu meesha ku ballan qaado. Waddooyinka socda waa shan waddo magaalada ka socoto oo tan contributionkan ku socota ay ka mid tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Oshaako sida ay maaragtay u dadaashay. Intaasaan dhihi lahaa intaa kadib annaga ka maamul ahaan heer degmiyo heer fogol waxaanu ognahay waddadan qaabkii lagu bilaabay shirki aan ka yeelanay inaanu waddadan ilaa xaarxaar gaarsiina aydhboorka maadaama ay dhib ku qabto. Sida uu sheegay maayorku shan waddaa ka socota, saddex waddo waxay naga wada dhexaysa annaga iyo Puntland oo mid waa dhan magaca Rakaaweyda labada ka tansaa shalay la bilaabay, middaanna waa tan, midna waa midda gob midii saldhiga oo lixda ahayna ninna la yaraa oo ka yimid dibadda baanu ugu yabohay oo waa dhammaystiray. Waxaan rabnaa marka sidii Axmed Village uu bilaabay heer gobol iyo heer degmo wixii aan qaban karno waan qabanayna, wixii aan codkii gaarsiin karno hadday hay-ad tahay iyo hadday jaaliyad tahayna waxaan leenahay nagala qayb qaata. Waa bilcii deegaanka,
maanta qiimaha ugu weyn oo u badan waxa weeye ninkii inta dhagax dhiga yiraahdo war meeshan dariiqan waxa laga qabto airportkan waa lagu caanmaalay waa talab baxaa laga tagaa dhibaato badan oo kala jir jirtay dariiquna waxa weeye xasanaadka ugu badan baa laga helaa xayawaanka maraa ajar laga helayaa dugaagga maraa laga helayaa nin kastoo ama diin haysta ama yuu haysan mara ajarkii waa u socdaa dadkii ka qayb qaatay waxay la tahay waa goor fiican goofta bilowdeen haddee waa loo wada joogaa waana waajib waa idinkuna waa ku mahadsantihiin ra'yi wax kastoo la qabto dad unbaa curiya marka haddaa curiseen dadkay u wada taallaa qof kastoo damiir leh ama de deegaankan xaq u leh ama rajo ka qaba ama u dhashay ama degan waajibaad saaran weeye asalaamu calaykum marka koowaad runtii waxaan ka mahadcelinaynaa dhammaan waan salaamaynaa khayaarta halkan mashruucan weyn u istaagtay waxaana runtii ka mahadcelinaynaa in yacni fikir noocaana uu bulshada ka dhex yimaado yacni howl qarash badan ku baxayo in dadkoobani ay isku xil saaraan oo yidhaahdaan eraboorka iyo inta u dhexaysa magaalada oo 10 kilomitr ku dhawaada ayaan dayactiraynaa haddii loo baahdana waa la sii wadayaa marka runtii aad baan kaga mahadcelinaynaa waa hawl dadkoona u taallay oo si gaar ah isugu xil saarteen waxaan rajaynaynaa in contributionka dhammaan odayaasheennan jooga iyo dadka kale ee dibadda jiraba inay u soo istaagaan in mashruucan weyn oo runtii qiimaha badan dadka ugu fadhiya oo baabuurtii intaan yartahay oo bilicdii ka dhiman eraboor bay dadku heleen oo la ysku xil saaray haddana waddadii bay isku xil saarayaan oo mashruucii eraboorka fuliyey oo shaaka waanan u ducaynaynaa maaragtay odaygii fikirka lahaa cismaan xasan cali caato inahay inuu naxariisto oo maaragtay ajarkiisa ugu daro dadka tirada badan ee isticmaalaya howlahan waa isagu bilaabay waxaana runtii rabnaa bulshada reer mudug ee gaalkacyihii reer galmudugba inay mashaariicda noocaana ay garab istaagaan waayo baabuurtoodu hal baabuurna ma maro baabuur hal jufana ma marto waddadan baabuur eraboorka keliya laga leeyahayna ma maro baabuurtoo dhan ayaa marta meeshaan gaaliya muslimba waa la maraa marka waddadan inaan joogno iyadoo dhammaystirantay oo qurxoon oo baabuurka hadda dhowr daqiiqo u qaadanaya in meeshaan la soo gaaree 10 daqiiqo iyo 5 iyo wax saas uu qaadanayaa ee 2 daqiiqo aan magaalada ku tegeyn ayaan rajaynaynaa inaan aragno ilaahay idinkiis wixii contribution oo dhankeena soo jirana waa ka qayb galaynaa.